waxaanu leeyahay ee shirkada golis iyo shirkadaha kalaba iyo qof walba airportku ana ka wada qayb qaadanaa waa inaan dhisnaa maaha markaan kaliya waa inaan ka shaqeynaa airportku inuu dhamaado oo aan ka shaqeynaa airportku inuu qurux badnaado oo aan ka shaqeynaa airportku inuu nalal yeesho habeenkii lagu soo degi karo aan ka shaqeynaa hadii wax layna siiyo waa inaan wax ku darsanaa markaasa waxa weeye qofku uu wax noqonaya aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddigii airportka waxay ahayd xilli adag oo in mas-uuliyaddaas la qaadaa ay sahlanayn in la yidhaahdo iyadoo abaarahani jiraan xaaladdu saan tahay dadka dhaqaalihiisa la arko waxaa loo istaagayaa airportkii koronto gelintiisii mas-uuliyaddaas xilligii la qaaday guddiga la doortay oo la yidhi hawsha ha la fuliyo sidan oo kale laysugu yimid waxaa la qabtay dad ganacsata ah dad maamulka ku jira barnaamijkaasna noocaasuu ku hirgalay ilaahay mahada ka gaadho bulshadu jawaab fiican bayna siisay bulshadu jawaab fiican bayna siisay qof iyo labo dibdhac ku yimaada ama yidhaahda maaragtay aanan markaasayto hawsha ku adkaato waa meesheeda laakiin waxay ahaayeen dadku dad soo dhoweeya runtii waxaanu aragnay dad yidhi uma baahnin inaad wakhti badan qaadataan waxaan ugu qoran noo sheega oo baxshay kuwo wakhti noo qabtay ilaa hadda waxay maraysaa stage fiican waxyaabaha annaga haddana soo gaaray waxaa xaqiiq ah in xilligu adkaa laakiin walaalayaal waxaan rabnaa inaan idin sheegno runtii expectationka malaha iyagii aanu qaadnay iyo awoodda waxa hor yaalay iyo wadciga maanta waddan ka jira waxay ahaayeen wax aad iyo aad u kala fog qofka isagoo abaartii culimmadii docda ka weydiinayso oo problemkiisii shakhsiyadeed daba taagan yahay dadkii baadiye ku xiran yihiin in inta loo yimaado oo uu ku qanco oo baxshaa waxayna tustay inay bulshadu diyaar u tahay inay wax qabsato haddii marka sida ay wax u socdaan la dardargeliyo oo ay qaataan hadda waxaan rabnaa inaan u degno insha allahu dadkii individualka goonigoonidii dadkii ahaa shirkadaha markii hore ayay ahayd wixii awooddaydu saarnayd waxaan rajaynaynaa in airportkaani dhismo waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay tahay outputka aan doonaynaa annagu waxaan isku qancinay markaan mas-uuliyaddan qaadaynay bulsho tashatay isna aamintay go-aanna gaadhay inay waxeeda qabsato inay suurtagal tahay airportka inay dhammaystiraan jawaabtii noo soo baxday oo hadda nooga muuqatana waxay noqotay inay u baahan tahay in lasii dhiirigeliyo bulshaduna ay ka jawaabayso maanta waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo dad badan oo waxaa jira dokumentiska soo gaaray oo aanan dhaqaalihi soo xarayn laakiin aqbalay oo yidhi waa bixinaynaa waxaa jira dad wakhti noo qabtay iyagana waxaan ka codsanaynaa dadka wakhtiga qabtay inay xilligoodii ku bixiyaan waxaanu codsanaynaa dadka waraaqaha loo geeyey ee leh wakhtiga qabsaday inay wakhtigooda ku bixiyaan kuwa aanan weli wakhtigana qabsan waxna bixinna inay u istaagaan in la baxsho airportkani uma baahna inaan maanta wakhti ku lumiya inaan idhaahdo faa'iidadaasuu leeyahay faa'iidadaasuu leeyahay faa'iidadaasuu leeyahay simbali khayr allah siiya sheekh fuad markuu hadda ka hadlayay waxaa idinku filan tusaale transportationka aad u gashaan inaad airport ka dhooftaan oo aad ku kabtid airportka garowe wuxuu kuugu filnaan doonaa birito inay kuu baaqato noloshaada inta kaaga dhiman intaasi tusaale idinku filan tahay haddaan maanta waqooyi ka dhoofayno qofkii ugu yaraan $100 kharashaa la socota haddaad bari ka dhoofaysid markaa ugu yartahay $50 kula socota hoteelkii trivalkii wixii dhaqaalaha yaree kooban oo aynu sugayno aan maanta gelina keenna wuxuu noo sahlayaa inta nolosheenna nooga dhiman iyo ubadkeenna soo socdaba insha allahu in ay ka u baaqata dhaqaalaha yaanan lagu bakhaylin bixinta contribution yar oo ku saabsan maanta infrastructure lafdhabar u ah dalkeenna waan samaysanayno waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda maanta munaasabadan halkan inoo ku samaysay ee golis oo runtii shirkad aad iyo aad deeqsiyad u ah in badan baan waxyaabo danta guud lagaga hadlayo aan wax ka aruuriyey in badan baan magaalada dan guud oo laga samaynayo aan golis u hor fadhiistay runtii weli kuma aanaamsan hugoobin dan naga gashay golis naga gashay waa shirkad runtii aan ku qanacsannahay serviska ay noo hayso faa'iidada ay naga heshana nagu soo celisa si hagar la'aan ah waxaad halkan maqlayseen inay $250,000 oo dollar
runtii waa gacan aad u weyn ay u quureen inay dadka wala masaakiinta ah oo abaaruhu ay saameeyeen ay kaga qayb qaataan tabarucaadkooda, inay $50,000 airportka kaga qayb qaateen, inay shaqaalihii haddana iyagoo weliba profitkoodii la jarayo haddana shaqaalihii ay jareen ay iska aruuriyeen $1,000 oo tabartooda ah. Shaqaalahana waxaan leenahay iyo shirkadaba xoogiinna iyo xoolihiinaba Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii airportka oo hawshan isu taagay. Runtii wax waa laa shukr calaa waajib, waa idinku waajib bay ahayd inaad dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabataan. Shaqadiina waxaan idin leenahay Allaha idinku barakeeyo, idinkoo mas-uuliyad badan tii qoysaskiina iyo mid kale oo ka badan iyo shiraakaadka aad ka shaqaysantiin iyo meelaha aad ka shaqaysaan idin saaran tahay. Haddaad u soo banbaxdeen inaad magaalada tan caasimada oo runtii wax badan oo facilities ay dowladihii hore ee dowladda Cabdiraxmaan Farole ka mid tahay ay ku dartay, idinkuna aad airportkii maantay isu taagtaan ood ka suurta gelisaan wixii ka dhiman inaad ku dartaan, waxaan leeyahay loo wada istaago hana ina wada taabato. Golis, markaan u soo noqdo oo maanta munaasabadeeda joogno, waxaan rabaa si gaar ah oo aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo dhinac walbay inoo fududeysa. Xawlaadii bay markii shirkadda lacagta lagu soo dhigo wax taaj la yiraahday sameeyeen, ama dibad baa lacagtaada telefoonkaaga kuugu dhex jirtaa, ama gurigaaga markii shirkadda tagaa lagu soo wacayaa waxaa lagu leeyahay sahalkaaga ka qaado. Haddaad xafiisyadooda iyo meelaha goobaha ku adeegayaan tagtidna ilbiriqsi maba istaagaysidba, inta wiilka meesha jooga lambarka kaa qorayo bay lacagtu kaa maqan tahay. Haddaad la baxaysidna waa sidaasoo kaleto. Yacnii dad badan oo yurub iyo ka yimid ba waxay dhahaan heerka aad gaarteen weli maanu gaarin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadda shirkadda Golis ee ku wareejinayso lacagta airportka. Runtii aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa uguna mahadcelinaynaa dadaalka dheer ee runtii maahantii markaan an waxaan ka mid ahaa guddigii airportka. Saad la socotaan markii dhaqaalaha jaagweynayay meesha ugu badan waxay ahayd $600 baan ugu hasaysay. Golis aad iyo aad u maasan tahay, waxay ahayd shirkadii ugu badnayd oo dhaqaalaha ugu badan aan ku qornay. Maanta hadda u jeedaan hortiina ku wareejisay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Shirkadihii kaleeto oo halkaan inta muddada aan joognay maarata lacagta la ururinayay runtii soo ururiyay waxaa ka mid ahaa Nairos, Istanbul baana kala jirtaa umaleynaya. Aad baa maasatay Istanbul, waxay ahayd waqtigii ugu horreysay markaan weydiinay ti maxaa wax loo ururinaya airportka loo ururinaya hortaan dhirbayto iyaba qabta lacagta iyadaa mahadal bana weydiin. Aad iyo aad ugu maasan tahay Nexom iyo Kismaayo, Bakari Cabdiftaax iyo NSB, iyaguna waxaa ahaayee shirkadii runtii ka mid ahaaye Bixin Group iyo OBEC, Qaran, Amal, Golis waa sheegay, Tawakal, Iftin Banki, Takafo, Hotel Nugal, Siciid Diriye, Luwako hadda aan rajeynayo weli maarata aan ugu rajeyn laakiin diyaariyey, iyo Shaariqa. Waxaan ku bashaaraynaa maalintan barnaamijkan soo gelayna runtii waxay ahayd xoogaa waxaa islaan wurnin xilli abaarna waa lagu jiraa dhaqaalaha sintaa leh aanu soo dhiga waayaa. Laakiin bifadda ilaah ku ahaatay maanta sida hadda Cabdiftaax nagu dabiib idin sheegayay lacagta kala barin ka badan baan rajeynayna insha allah bishan haddii dhammaato ina soo xarooto. Bulshadana waxa weeyaan dee runtii aad iyo aad bay soo dhaweeyeen muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinkiisana. Hadda culimmadii iyo guddigii hore iyo mugarasaa waa ka hadlay kaga dheeraan maayo. Waxaan u sheegaynaa anigu haddaan guddiga nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan charges airportka jadal weyn aan ku dhejino oo dadkan shirkadaha ka sa dalka ugu soo bandhigayna oo kale si bulshada u aragto dadka wax ku oolka bulshada oo ah runtii maaratay wax xilkas ka saaray. Marka waxaan u baaqaynaa dadka hadda aan bixin ama ay farintiidu gaartay iyo dadka aan u soo soconnaba kuwa aan u soo soconnay inay u tabahayaan kuwa aan farintu gaartay waraaqihii la yaalaan waxaan ka rajeynaynaa inaad maaratay idinkuna sida u dhaqsi habaan aad bixisaan. Runtii waa tallaabo horumar weeye, muhiimadda ay leedahayna waa la sheegay, wax badan baynuna qabsan karnaa. Xaqiiqatan waxaan aad halkaan ugu mahadcelinaya madaxweynaha maxaad Cabdiraxmaan Maxamed Farole oo isagu fikirkan curiyo u ahaa markii ugu horreysay oo airportka u tegay inay ka dhiman tahay intaa yaro naalinta. Waxaad ogtihiin airportka waxaa inoo dhisaysa Kuwait, faiskii koowaad baa dhammaaday, kii labaad baa waxaa la sugayay lacagtii. Waxaa guula in lacagtii lasoo ogolaaday oo hawshii ay bilaaban doonto haddii aan la idin. Marka waxaa lagu fakaray inta u dhaxaysa inta yar oo ka maqan haddii 10 milyan layna siiyey wax 500,000 ah inaan awoodi weyno oo la bixi weyno waxaa moodaa inaysan dee meesha ku jirin. Mararka qaarkood waxaan xasuustaa nin dhalinyaro ah oo Active 4 runtii saaxiibana aan nahay oo barigaas dibadahana ku nool laakiin meel bari fog buu deganaan jiray. Marka safarkiisii koowaad buu iga sheekeeyey markuu meesha ku laabtay 10 sano kadib baan laabtay buu yidhi.
magaaladii adigu ku soo karay oo waliba baadiyaheeda u karay buu iskool baan ka dhisay buu yidhi lacagaad waan soo aruuriyey waxaan ku daray laba qol oo iskool aan u dhisay buu yidhi markaan iskoolkii dhameeyey aan ka tegey sanad kadib baan ku soo laabtay buu yidhi markaasaan waxaan iskoolkii waxba lagu dhigan inuu xillaabaanay maxaa dhacaa iskoolkii waxba loogu dhigan waayey haddaan iskoolkii idiin dhisay maxaa sugaysaan wuxuu yidhi waxay dhaheen iskoolkii sabuurad ma leh sabuuradihii baa naga maqan markaasaa wuxuu yidhi intaan nin u yeeray oo shamiito iyo weliba sabuurad derbiga ku samaysan baan inta u sameeyey rasiidyadii baan u soo aruuriyey maalintii baan magaaladii shiriyey buu yidhi waxaan ku yidhi waxaa halka sana ay iga sugayseen laba xabboo sabuurad ah oo $200 ahayd xabadii $60 bay ahayd marka waa tahay hadda waa idinka bixiyey se waxay dhaheen haddaan ogaan lahayn intaa tahay waa horaan samaysan lahayn marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynu in talada inuu ka maqan tahay laakiin aynu wax badan haysanno waxyaabaha hadda dee la sugayo oo la leeyahay abaaraha iyo waxaa laga yaabaa dad innaga ina ka faqiirsan baa soo bixinaya dad ina ka faqiirsan baa shilimaad yarar laga soo aruurinaya marka runtii inaynu dee isku tashanno arrintaa meesha baa ku jirtay barnaamijkuna waa laytinka ama korontogelinta ayraboorka oo ah in soolar lagu xiro si habeen iyo maalinba ayraboorkii uu shaqeeyo faiskii labaadna shaqadiisi insha allah waa bilaabanaysa waxa weeye walaalayaal horta gelis waa mahadsan tahay shirkadaha bixiyeena waa mahadsan yihiin tabarucaan iyo ka qaybgalkaan mashruucaan waa sadaqad weyn oo jaariya oo wax weyn ajare laga helaayo sida looga helaayo masaajidada iyo dugsi qur-aanada iyo meelaha kale isbitaalada iyo amsiyeejada iyo iskuullada iyo cidda dhista waa maslaxad caama shafaado guddiga abaaraha ka mida wuxuu ka hadlayay abaarta baaxadda ay leedahay haddii maanta aad ogtihiinoo abaartu baaxaddaas leh ay halkaas ilaahay ina kuma keeno roobku daaho ama di'i waayo gurmadka adduunyada la codsay oo dowladdii ay musiibo qara ku sheegtay madaxweynihii iyo prime ministerkii ay qaylinayaan musiibo qara lagu sheegay oo markaan haddaan dib u noqono taariikhda qiyaasta musiibo qara waxaa ahayd tii ka dhacday 1974 iyo 1992 bay dhaba ka dhacday deegaankaas u badnayd laakiin abaartu waa dhacday dadka waxaa wax loogu gaarsiiyey ama meele lagu dejiyey waxay ahaayeen diyaaraday ahaayeen berigaas dowlad xoog laa jirtay xiriir caalami oo xoog lena waa lahaayeen diyaaradaha heer kuluysarka la yaqaano iska degaayeen meel kasta degi kara oo ciidamo iyo loogu talagalay oo ruushku lahaabaa meelba dadka guraayay 250,000 qof baa loo daadgureeyey 3 meelood oo xeebaah oo dad la dejiyey iyo 3 meelood oo beeraha la dejiyey haddii aan aerobor jirin dhulkan maanta maxaa lagu soo gurmanayaa xaggee la geynayaa dadka dib loo daabula waxaa la geynayaa Hargeysa laga qaadayaa iyo Boosaaso xaggee la geynayaa haddii damco dad in la daagurayo wax dhacaan xaggeese wax loo soo marinayaa haddii la yidhaahdo wax emergency ha la keeno ama daawo ha la keeno ama dhaktar ha la keeno ama nafaqa ha la keeno caruuraha iyo hadda malnutrition hadduu ku dhaco sida hadda laga dayrinayo already macaluul baa ka bilaabatay meelaha qaarkood oo ay soo mareen shafaadi oo gobolkan hadda inagu aan joogno Puntland qayb ka mid a weliba deegaankaas adduunka loo yaqaano oo isagu ka yimi xaggee loo marinay bal waxaasoo dhan ka fikira marka wixii lagu bixiyaa meeshan waa sadaqa jaariya shirkadaha laga sheekeeyey wax bixiyey aad bay u mahadsan yihiin waxay bixiyeen shirkadu magac iska jira maahay dad baa leh sadaqaas dadkii oo dhan baa baxshay wax ku lahaa ayaa bixiyey dadka wadaleh shirkadahaasna reer garoweyna ma wada ahaa reer Puntland ma wada ahaa soomaaliya oo dhan baa ku jirta intooda badan oo kuwa waaweyn weliba oo golista maanta lacagta bixinaysa ay ka mid tahay dad soomaaliyeed oo aan reer Puntland ahayn baa degan oo reer koonfureed ah baa wax ku leh shirkadaha aan weli bixinna waadadu ay yidhaahdeen sadaqada waxaa fiican in la qariyo oo waxaas laakiin tan waa la caamiyo waxaa loo caamiyo ulajeeday leedahay ha lagu daydo weeye kuwa kale lagu soo jiidaya qolada ka hartay waxa weeye asaagooda ka hartay waa la xusuusanayaa qolo walbana adeeg bay bixisaa oo hadda waxay la tahay ciddii adeeg bixisa oo lacag dadka ka urisa oo aan wax bixinna haddee dadkii adeegooda isticmaalayay oo lacagta siinayana way ka abaal ka dhaceen dadkii soomaaliyeed oo loo gargaarayo mashaariicda looga qaybgeli lahaana way ka abaal dhaceen marka cidda wax ku maqan yihiin iyaba way isgaranayaan magacooda sheeg sheegi mayne ha iska soo bixiyaan waxa ku dhiman ha bixiyaan
هذا هداي او هذا كشيء يوها نكي هذا الكسو جيري او لا مساجد هالدغو انا وان قبا مساجد هالدغو ها لول بهاي لما صندوق هالدغو مساجد ميد اي كقرنت اباره يو ميد ايربور كقرين ما شقات كرا هالدغو ميد اي كقرنت ايربور بل انا يغنو قاد عونه انتو بخين كرو انا يغنو يا قادك ولا عقبو كبخينيا اسلامها قادك قال وحان لينا حوا قاد كا غدين ان ادوسن صندوق ايربور كو خوريتين قوفكا قادك ان كغدين انت ايربور كو ردال يا هذا وين با لغا شيغاي مشاروين كبخيو ما عرفت انه اني بروباغاندا انا مالين يا قلوين كاله وحو ورليا وحا يلاده مركو مشارك سي هذا انت لي غلا بلمي كو در مركا سو كا تغا قاد مركا قاد كرا ساهل لو غلو ساهل ييره مركا ساسا رجينيا reer badii waxaan ka ururin lahayn maanta ilaga iyaga wax ururin u baahan inaga dumarka ay noo faxaan hadii dumarku ay xool ahaan lahaayeen wax badan bay bixin lahaayeen waa ogahay markii gurmad jiro iyaga ugu faxaan iyagu aan la dirin oo wax la waydiin bay bixiyaan khayr Allah siiyo marka mawduuca ay ka hadashay gabadho dhuxushana hadii aad iyo aad baan u taageerayna hadii dhirti la dhameeyo magaalooyinku baa batay waxa la soo jaray waa miyi anuu waa ka naxaa marmar baan waxaan arkaa wadadaas waxaan maraya baabuur qoryo sida oo waxaan istiri aakhirka u dambeeyay reer baadiye magaalada u soo socda gaas doonaya wax u karsadaan baadiye u qaadana soo socota hadiiba laga soo xaalufiyay qoryihi dhirtiina la jaray oo dhuxul loo shiday marka weynagoo dhan magaalada kusoo xiroonayna beerna ma lihin macdanna ma jirto dhulka wax lagama soo saarin kaluunkana dawaaba la xaalufiyay la sheegayay dadkeenuna badidiisu maba cunaanba marka oo maxaa lagu noolaanayaa Soomaa waxa in laga fikiro arinkaana baan aad dib ugu noqonayaa qaaraan dad soo ururiyay baa inaga mashaariic leena ku dhisa hadda guriga kan waxaan u maleynayaa in keyad baa leh hay'adasuna u maleyn maayo contribution dadka ay ka warsan wax ku dhistay dawladdu uma dhisin qaaraan dad kale bixiyay baa lagu baxsho hay'ad kale ee dawladda bixiya wax yar baa inii sheegaya 94 tii baan markii Soomaali shaydaanku isku diro la islaayay ayaan qaxay أنا عروتي وقتها واحد دقي أستراليا حافظ بأن الدجية دولة بأن الدجسي وحن درس لنا قضي قضي هي حبر سرقة فنوي ما هذه وعيرة هذه ولي جاي أدون كنا لوش إذا اسمع أن نورن ومركز مجاعد حوق له كده عضي بيد لو إير هذا كده عضي سجاشن يلا بدي بيحسو سينه أنا سجاشن أفرتي بنت وعيرة هذه سومالي أو دمنا إنسه وأنا ولي جاي مغل tiifgan ka arag odaga liiba loo jeer habartana eema waxaan ku xusuusnahay yaani siday u fiicnaayeen waxa yiraahdeen anoo 250 shilin dollar baan qaataa oo yiraahdo dawladdu sadaqa ii siisay aan ku noola guriga jaarka isaga bixina biyaha iyo koronto isaga bixina waxaan ku gadanaa habartuna intoo kale labadayadu bay yiraahdeen bil baan isku daray wixii aan lahayn 500 baan ku daray wixii maahwinaha Soomaaliya loo ururiyay baan ku daray waa oday iyo habar sirqaah oo 80 ama 90 jira baa soo ururiyay qaaranka inagoo xoog leh waxba bixin maayo mashaqayn ka dhaataas marka qof kasta inuu wax bixiyo way inkasta baa leegaa ama abaara ku bixiyo ama ha ku bixiyo mashaariic ha ku bixiyo intaas baan ku khatimaaya war waxa la bixiyo oo hal la bixiyo wax oo aakhiraya adduunka ba waxba inaan facaysay hal la bixiyo adduunkana ha lagu bixiyo waxa dadka aan facaayo aakhirana waxa la geysto waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Golis oo inoo soo qaban qaabisay xafladan halkaan ku bixisay sheerkeedii ama qaybti ay ku talagashay aad baan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb gashay hawsha shirkadda Golis runtii ma aha markii ugu horeysay oo ay garoomada wax ku darto waxyaabo badan baa halka laga sheegay abaaraha soo qayb gashay jidadka iyo meelaha kale laakiin waxaan rabaa inaan ku daro garoonka Boosaaso laftigiisana sidaan oo kale inoo kala qayb gashay markii aan furaynay ama terminalkan hagaajinaynay lacag gaaraysa ilaa 60,000 bi xagga aan la geliyeen marka si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa howlaha garoomada ee horumarinta wadanka soconaya inay qayb weyn naga qaataan markasta maantana waxay muujiyeen inay qayb li wax ka qaadanayaan garoonka Garoowe oo hawsha inu wadno maanta konton kun ay ku bixiyeen iyadoo shaqaalahooduna ay qayb kale ku dareen aad baa u mahadsantihiin waan idin mahadcelinayaa garoonka Garoowe waad ogeedeen mashruuca dhismahiisa dawladda Kuwait baa inuu ku deeqday qaybtii hore lacagtu waxay u qaybsaneen laba qaybood oo kontaraadda lagu bixiyay qaybta hore in lagu dhameeyo ilaa la soo gaarsiiyo meesha uu hadda joogo oo marka laami kaliya u horo laakiin inta kale dhamaato baa lacagta lagu talagalay
intaana si fiican bay u dhammaatay garoon aad u fiican oo aad u adag bay dhiseen shirkadii dhisaysa oo turkiga ahayd runtii shaqo fiicanna waa qabteen waxa hartay markaa qaybtii labaad oo markaa lacagteedana gacanta ku hayn oo loogu talagalay inta shaqadaana soconayso in lacagta kale lasoo daayo runtii xoogaa bay lacagta dib u dhacday wax yarna waxay ahayd intii ay dowladdii Kuwait iyo xaggeeda wax iska bedeleen oo dowlad cusub iyo wax isbeddel baa ka dhacay saasa waxay keentay gaab inuu galo oo wax yar lacagta dib nooga dhacdo haddana sidii meesha laga sheegayay warka ugu fiicnaa waan idin haynaa insha allahu in lasoo amray la yidhi shaqadii ha socoto lacagtiina waa lasoo daynayaa intii ugu dambeysay hadda inoo imaanaysaa kamaniga dhisayna in la yidhi shaqada wada soo rara warshadihiinnii daamuurta iyo shaqadii aad ku dhammayn lahayd waxaan rajaynaynaa insha allah inay si degdega shaqadaasu dhowr bilood inuu ku dhammaato garoonkiina afur hawshan maanta wadno lacagta ururinaynaa waa hawl siyaada ah oo ka baxsan lacagtii Kuwait bixinaysay oo reer garow haddii caasimada bulshada degan nahay isku xukunay odayaashii horkacayeen oo madaxweyne cabdiraxmaan iyo odayaashii kale guddiga magaaladu ay isku xukumeen inaynu ku darsano shaqo dheeraada oo ka baxsan mashruucii Kuwait bixinaysay shaqadaas oo ah in garoonka laga dhigo garoon caalamiya oo habeen iyo maalin lagu wada dayi karo oo nalkii caalamiga ah garoomadu ay habeenkii ku degi jireen lagu daro runtii lacagtaasu lacag badan bay ku qiimeysay shirkadu ilaa 800 oo kuna laakiin waxaana sii wanaaga ganacsatada garowga joogta ay hogaaminayaan cabdifataax iyo guddiga meesha nagala shaqaynayay waxay isku xukumeen markii lacagtii lakala qaybiyey inay bixiyaan 500 oo kun 500 waa lacagtan maanta ay qaybtan ka bixinayso Goolis oo ay ka mid tahay 1000 shirkadaha kalena ay saa u bixinayaan marka aad baan ugu mahadcelinaynaa 300 oo kun oo kalena waxaa ku xukunay in dowladda iyo kambaniyada airborka shaqeeya ay lacagtaas shaqo ahaan iyo lacag ahaanba ugu soo daraan marka waa mashruuc aad u muhiima oo garoonkana wax weyn taraya iyo bilicdiisa iyo shaqadiisa waxaan rajaynaynaa inoo hirgasho inta u dhaxaysana la sidii xildhibaanku inoo sheegay labada shaqo qaybtii hore oo inoo dhammaatay iyo qaybta labada hadda soo socota inta u dhaxaysa in mashruucan nalka aynu u dhaxaysiino oo ka gaarsiino garoonka garow muhiimad gaara buu inoo leeyahay runtii garoomada oo dhan oo aada muhiim waa laakiin garoonka caasimada ganacsiga iyo howlaha kaloo garoomada uu la wadaago ka sokow shaqooyin kale oo siyaada ah oo dowladda ay isticmaalayso hay-adaha caalamka oo magaalada degan la isticmaalayaan waxyaaba kale inagu soo kordhin doona oo Puntland weli ka maqan runtii garoomada waad ogtihiin waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha hadda hal garoon baa inoo furmay oo Boosaaso isbeddelka uu ku sameeyey Puntland kulliyiin waa garan kartaan ama dadku ay hadda dareemeen oo dadkeennii dibadaha ka imaan jiray ama u dhoofi jiray si toosay Dubai iyo Nairobi meesha rabaan diyaaradu hadda uga kacaan dadkii ka imaan jiray masala Dubai oo soo socon jiray maalin dhan oo meel kale soo mari jiray hadda 2 saac iyo bar bay soo socdaan oo subaxdii isla aroortii kasoo degaan marka waxaan rajaynaynaa garoowena inay sidaas oo kale toos diyaaradu inoogu soo degaan insha allah waqti dhow wasaaradda hadaan ahay duulista hawada gaar ahaan aan ku mashquulsanahay horumarinta garoomada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ama ugu horeyna waa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha runtii wasaaradda marka la eego siyaasadan ku shaqeynayna waxay ahayd siyaasadii aan markii ugu horeysay dowladda ku dhawaaqday weliba madaxweyne cabdiweli uu si toos ah meel uga sheegay inaan 3 garoon dhammaystiri doono insha allah 3 sano keeni labaad waa kan hadda dhammaadka ku jira kan garowna waqti dhow war fiican baan maqli doona kan gaalkacayo waqti dhowna isaga insha allahu waqti fiican war fiican baan maqli doonaa in lagu dhawaaqo isagana bilowgiisii ama mashruucaas u dhawaan inaynu war fiican insha allah in kasoo gaarsiin doono garoomada kaliya maaha mashaariic kaloo fiicanna waa inoo socdaan waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano wax ka wada qayb qaadano dowladda iyo dadweynaha haddii aynu sida aynu hadda isu kaashanayno wax weyn baynu dalkeena ka bedeli karaa oo aynu ganacsatada iyo dowladdu runtii isku xirmaan aad bay u mahadsan tahay Goliso maanta gogoshaan dhigtay iyo shirkad ama shaqsi ha ahaatee wixii jira oo baahi ah wixii ka qayb qaatay ama shirkad ahaan ha uga qayb qaateen ama shaqsi ahaan ha uga qayb qaateen ilaah baa u mahad leh waa u mahad celinayaa wixii ay la baxeenna ama cod ha ahaato ama cag ha ahaato ama cod ha ahaateen waxa khayr Allah ugu bedel Goolisna waxaan leeyahay wixii aad la baxdeenna Allah idin barakeeyo waxa idin harsana Allah idin barakeeyo inkastoo aan islahaayo maanta goortii la yiri Goolis baa gogol dhigtayo airborkii ka hadlaysaa ay oranayso wixii dhiman anaga qaadanay ee hal la ogaado yeelkeeda ammaan lama dhudhumiyo
waa laga sugayaa. Waxaan leeyahay marka sidii dadkii horeba u sheegay, oday reer Garoowaba wuxuu oran jiray, wuxuu waa nagu filan yihiin, taladii waa naga maqan, Allah u naxariisto, waa dhig. Dad badan baa kelmaddaas qabsada. Hadda si kastaba colaada haynoo haysteen, abaarana haynoo haysteene, maanta fara ku dhuxul aalihii la sheegi jiray ma aynu ahayno. Waxaynu haysanaa caqli iyo cilmi iyo cood aynu haddaynu ama Soomaali nahay ama reer Puntland nahay aynu baahiyaheenna kuwa badan ku asturo. Sababtoo ay isku tahay Soomaalidu waxay tiraahdaa kabaala iscuskaday caynka waxa loogu giijaa ayana hays cishadeen ciidankooduna hawaji. Min dollar, nus dollar, sentiyaasha la sheego haddii la ururiyo oo boqolkiiba 70 bixiso ama boqolkiiba 60 baa baahida dalkeenna inoo asturi lahay. Sidaa la adligeed maanta dad ilaah inaynu u yaboohsanno mooyaane, aanna inaynu u yaboohsanno ah ma ahin. Yeelkeede muslim wixii alla ina ka siiyana abaar fiican allaha ugu gudo, gaal wixii alla inoo ka keenana waa ka qaadanayn. Laakiin aynu talada ka dhigno inaynu inagu isku filan nahay oo baahideeda dabooli karno, xaqiiqdu taa weey. Matal maalintii hadda la bilaabay iyo maanta sida uu kala yahay waad aragteen. Mid wax bixiyey nimu kasta ha noqdee ma cayroobin, mid aan wax bixinna mid wax bixiyey ma cayroobin oo ma deegin, nima aan wax bixinna ma hudmin. Hadda hodanna waxa u dhow kii wax la bixiyey. Waxaan leeyahay marka baahi kasta oo aynu Soomaali ahaan u leenahay ama reer Puntland u ahaan u leenahay waynu dabooli karaa. Waxaan leeyahay marka dadka guddiga dirsaday oo u xilsaaray ayraboorkii Garoowe oo ah reer Puntland bixiya ma aydaan oran ee shaqada noo fududeeya oo barnaamijka inteennaasi madal ma wada fariisan karnee noo soo kooba baa tiraahdeen, ee dadka la rabo inay wax bixiyaaniin oo guddiga wixii ay u xilsaareen ay u muuqato oo la rabo baahida inay daboolaaniin wey idinka. Haddii aynaan innagu wax bixin, hadda guddigu waxba ma ururin karo, waxba ma uu ururin karo. Waxaa loo baahan yahay marka ama tan ha ahaado hadda maanta madashaan lagaga hadlayo ama tu kale oo baahideedu jirto ama imaan doonta oo ama Puntland ama Soomaaliya ah waa in fadhiga looga kacaa. Guddigana waxaan leeyahay inta idin dirtay weeye, inta wax laga rabehe idinkuna waxa la rabaa inaad noo dadaashaaniino aydaan naga caajisino. Haddaa bishii 25 ii timaad jeer ii timaadaan waxaan leeyahay Ilaahay baa wax bixiye, kuwa kan iska dirso wax dameeyay kugu soo noqon. Marka haddaad iska nasataaniino haddee idinkuna shaqadiinni iyo mas-uuliyadiinni waxba iska dhimaysa. Waxa kani waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Markii midka gaalkacayo gaalkacyo ka dhoofaho, midka laascaano ka dhoofaho, kan Garoowe ka dhoofaho, inta lamida ka dhoofto,
buu arkayaa qofkaasi baahidii uu shalay wax u hurayay inuu helay. Qof walbow waxaad ku xisaabtantaa waxaas jirta, hadday nabad tahay, hadday baahi tahay, magac kasta ha loo yeele, inaad ehelkeedii ugu mudnaa adigu tahay, ehelkeedii ugu mudnaa adigu inaad tahay, taladeeda iyo tabarteeda inaad adigu leedahay, oo ay ku abaar kuu tahay intaa kale inay kugu dayato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.